kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka leen xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijka leen waxaan idinku soo gudbin doonaa dalalka Suudaan, Masar, Itoobiya iyo Eritrea oo dagaal laga digayo qaarka u saaran, iyo Eritrea oo taageero u muujisay dalka Itoobiya. Sidee u ekaan karaa dagaal lix mara afarta dal, iyo xogo kale ayaan idin soo gudbin doonaa. Dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo ilaa hadda aan heshiis ka gaadhin khilaafka biyo xireenka ayaa weli waxa ay madaxa iskula jiraan muran dheer oo muddo soo jeetamayay, iyadoo ay dalalku isweydaarsanayaan hanjabaado joogta oo laga digayo inuu ku dhammaado dagaal weyn. Intaa waxaa dheer, ciidamada Suudaan waxay la wareegeen gacan ku haynta aagga xuduudaha ee muddada dheer lagu murasanaa dhulka beeraleyda ee Itoobiya oo ay sheegato inay qayb ka yihiin dhulkeeda. Suudaan iyo Masar waxay dhowaan gaadheen heshiis tababar ciidanka iyo iskaashi dhanka dhaqaalaha xilli laga degayo in dalka Eritrea iyaduna ay taageer siiso dalka Itoobiya oo ay sii xoogaysanayaan heshiiska labada dal ay gaadhayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed wuxuu talaadadii uu ka hadlay arrimaha biyo xidheenka, wuxuuna yidhi Itoobiya ujeedkeedu ma ahan in ay waxyeelayso Masar iyo Suudaan, si kasta ha noqotee ma doonayso in ay ku noolaadaan mugdi, iftiinkeenna ayaga ayaa ka faa'iidaysan doona, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in dhismaha biyo xidheenku uu socon doono aysan marna joojin doonin hanjabaadaha ka imanaya labada dal, sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan waxyeeli doonin labada dal ajendaha dhismaha biyo xidheenka ee dalka Itoobiya. Khilaafka saddexda dal wuxuu quseeyaa biyo xidheenka keliya, mise waxaa jira murano kale oo fududeynaya in dagaal weyn u dhex maro? Intaasi ayay la egtahay rabitaanka dalka Eritrea inay ka qayb gasho dagaalkani. Cilmi baare ka tirsan arrimaha bariga Afrika u fadhigiisu yahay London, oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Siciid Abu Haashim, ayaa sheegay in sababaha rabshadaha keenaya ay ka mid yihiin in la beddelo mowqifka Suudaan muddo dheer kadib. Suudaan iyo Itoobiya waxay isku raacsanaayeen muddo dheer arrimaha webiga Niil. Isbeddelka ku yimi mowqifka Suudaan ayaa ah mid ka duwan kii hore. Falanqeeyaha ayaa tusaale u soo qaatay midnimo la'aanta dowladda ku meel gaarka ah ee Suudaan. Falanqeeyuhu waxa uu sheegay inuu u malaynayo in muranka xadka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan uu yahay mid si ula kac ah u kala qaybsan. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan, ciidanka Suudaan waxay doonayaan in arrinta xuduudaha loo adeegsado arrimaha gudaha, laakiin guddiga xadka ee labada dal ayaa hawsha shaqo ku lahaa. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegay in Suudaan mowqifkeedu uu beddelmay xaaladda hadda ka jirta waddanka awgeed. Aadam Kaseya, oo ah falanqeeye siyaasadeed oo bariga Afrika oo ku nool Netherland, waxa uu raacsan yahay Cabdiraxmaan. Suudaan waxay isku mowqif ahaayeen Itoobiya, gaar ahaan xilligii dowladdii Cumar Xasan Albashiir. Hadda waxaa ka jirta Suudaan dowlad rayid ah, labada hogaamiye ee dalka Suudaanna isku mowqif kama aha arrimaha. Sida uu sheegay falanqeeyaha, hogaanka rayidka ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamduug wuxuu raadinayaa mowqif la mid ah kan Itoobiya. Si kastaba, wuxuu sheegay in ciidanka Suudaan ay xoojinayaan awooddooda kadib xiisadda ka jirtay gobolka Tigreega. Waxaan u malaynaynaa in bulshada rayidka ah ay u malaynayso in hadda si fiican uga soo bixi karaan wadahadalka, ayuu sheegay. Labada falanqeeye ayaa qiyaasay in muranka xadka ee Itoobiya iyo Suudaan uu horseedi karo wareeg cusub oo xiisad ah kadib isbeddelka Suudaan ka dhacay. Waxay heshiisyo kala duwan la gashay Masar, sidaa darteed marka loo eego Suudaan iyo Masar ayaa faa'iido badan ku qaba heshiiska. Dr. Aadam wuxuu sheegay in xaaladda aysan ahayn oo keliya biyo xidheenka, laakiin sidoo kale ay jirto khilaafka xadka. Sidaa darteed, Suudaan way hadda rumaysan tahay in aysan doonayn in arrinta ay u kala saarto biyo xidheen iyo xuduudo. Dr. Aadam wuxuu sheegay in ay ka walwalsan yihiin in dagaalka uu qarxo iyo adeegsiga biyo xidheenka, xitaa haddii uusan jirin rabitaan ah in dagaal la galo. Waxaa jira xisaab xumo. Waxaad isweydiineysaa waxa qolada kale ay samayn karto haddii aan la helin macluumaad dhammaystiran. Haddii aan la helin xal nabadeed, waxaa la qaadi karaa tallaabo qaldan. Markaa sidaa darteed, waxyaabaha aan ka cabsi qabno ayaa ah in tallaabada qaldan ay xaaladda faraha ka sii bixiyaan. Aadam wuxuu intaa ku daray in labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan aysan haatan dagaal doonayn sababtoo ah waxaa jira dhibaatooyin gudaha oo dalalkooda ka dhex taagan. Waxaan u malaynaynaa in qaladaadka la samayn karo xitaa haddii aysan danka lahayn dagaal. Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay inuu rumaysan yahay in dagaal toosa
bilaaban karin. Haddii aad dhahdo qiyaas, waxaa laga yaabaa in aad dhahdo in boqolkiiba konton ama ka yar aysan dadku aysan ku jirin rabitaan dagaal in la galo, laakiin hal waddan ayaa cadaadis saarayo oo suurtagal ah oo ah Masar. Wuxuu sheegay in haddii Suudaan iyo Itoobiya dagaal culus u dhex maro, Masar waxay si toos ah u taageeri doontaa Suudaan. Si kastaba, wuxuu intaa ku daray ma aaminsanin in Suudaan ay awood u leedahay dagaal xitaa marka ay xasiloon tahay ama sida ay hadda tahayba. Marka Suudaan wax faa'iido ah kama helayso dagaalka, laakiin haddii dagaalka uu dhici waayo, Suudaan iyo Masar way wada joogi doonaan. Dowladda Eritrea hadda waxay xiriir la leedahay dalka Itoobiya. Heshiiska labada dal wuxuu gaari doonaa heer iskaashi dhanka ammaanka. Dr. Aadam ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay adag tahay in la qiyaaso waxa dhici doona dagaal kadib. Haddii Masar ay rumaysan yihiin in dagaalka uu laga maarmaan yahay dalkooda, gantaalaha ay ka soo ridi karaan, waxay sidoo kale Suudaan ka caawin karaan xoog iyo hub marka loo baahdo. Haddii ay aaminaan in laga maarmaan ay tahay, waxay garaaci karaan biyo xidhaanka, ayuu sheegay Masar iyo Suudaan. Laakiin Dr. Aadam wuxuu rumaysan yahay in Eritrea ay la safarayso Itoobiya maadaama ujeeddada ugu weyn ee dowladda Eritrea tahay in la burburiyo kooxda TPLF, islamarkaana ay rumaysan tahay in Suudaan ay taageerayso TPLF. Taas waxay kalifaysaa in Eritrea ay si toosa uga qayb gasho dagaal dhex mara Suudaan, Masar iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale dowladda Itoobiya ay rabto in dareenkeedu uusan u ekaan Suudaan ama dal kale. Eritrea sidoo kale waxay doonaysay muddo dheer in heshiis ay la yeelato Suudaan, laakiin bartigelinta saraakiil la aaminsan yahay inay kasoo jeedaan gobolka Tigreega ee Suudaan waxay walwal ku sii noqotay Eritrea iyo Itoobiya labadaba, iyadoo toddobaadyadii dhowaa uu safar ku tegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed dalka Eritrea. Waxaa laga yaabaa inay qayb ka tahay iskaashiga si saameyntooda ay u yeeshaan, maadaama hadda Masar iyo Suudaan ay kordhinayaan xidhiidhkooda iskaashiga. Falanqeeyaasha ayaa rumaysan in Eritrea ay tahay mid ugu dhabar adeega badan dhinaca dagaalka, maadaama ay ahayd dal muddo dheer dagaal ku soo jiray, islamarkaasna ay dagaalo kala duwan oo waaweyn ay la soo galeen laga soo bilaabo Itoobiya. Waxay Eritrea awood u leedahay saameynta dagaalkaasi in ay ka qayb gasho. Xogaha kale ee arrimaha Soomaalidana magaalada Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomay shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee shanta maamul goboleed Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo beesha caalamka. Kulankani ayaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan natiijada kasoo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo qaabka isku fahmeen in la dhaqangeliyo shir midho dhal ah. Wakiilada beesha caalamka ee shirka fadhiya waxaa ka mid ahaa James Wan, wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya Donald Yamuto, dinjiraha Mareykanka ee Soomaaliya iyo madaxa AMISOM Ambassador Mandera. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ku biiro kulamadani ee laga dhex wado fadhiyada madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada ka hor shirka lagu saxeeyay arrimaha doorashada. Beesha caalamka oo culays saartay madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada sidii ay u dhaqan gelin lahaayeen heshiiskii ay gaadheen 17-ka bisha Sebtembar iyo is-afkaradkii dhex maray guddiyada farsamo ee Baydhabo ee 15-kii iyo 16-kii bisha Febraayo 2022-ka ayaa shirarkani waxay qayb uga tahay qorshaha la doonayo in dhinacyada la isugu soo dhaweeyo, iyadoo sidoo kale golaha musharaxiinta ee mucaaradka ee Muqdisho ay ka bilaabeen kulamo gaara oo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo talooyin la xidhiidha xaaladda galaguurka. Dood aragti wadaaga oo muddo socotay ayaa dhex martay xubnaha ka socday golaha musharaxiinta iyo qeybo matalayay dadweynaha.